ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay imtixaanka madaniga ah ee dawladda Soomaaliya. Rawda Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkan waxa ay ka soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilay u fadhiyaan ardayda fasalka 4aad ee dugsiyada sare ee imtixaanka shahaadiga isla markaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa kormeer ku sameeyay iskuulada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kuwaas oo laga qaadayo imtixaanadka. Wasaaradda waxbarashada hoggaaminayay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib gudoomiyaha gobolka Baraandir imtixaankan ayaa ahaa mid gabi ahaanba ay fariisteen ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee dalka iyadoona dawladda federaalka Soomaaliya ee dadaal ugu jirtay midaynta manhajka ay ka baxayaan iskuuladka ka jira dalka. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay goobta, ayaa u hambalyeeyay ardayda u fariisatay imtixaanaadka isagoon u rajeeyay guul. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee muddadiinka lixdii bilood ee ugu dambeysay ay runtigu hawlanaayeen si uu u dhaco. Waxaa la yidhaahdaa imtixaanka uu sidii lagaba u qabsoomo, marka aad iyo aad baan waxaan iyagana ugu hambalyeynayaa. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Maxamed Cali Xasan isagoona sheegay inuu ka faraxsan yahay una soo dhaweynayo midaynta manhajkani. 20,000 oo arday ah u fadhiisanaysa maanta waa markii ugu horreysay ee intaasoo aan ku guulaysanay inaan ka qaadno sannadkii hore. Si aad ogtihiin, in yar baan ka qaadnay oo 3,000 gaadhaysa, laakiin bacda wadahadal iyo heshiiso iyo dhexdhexaadin kadib waxaan ku guulaysanay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururada bulshada, culimada adduunka oo dhexdhexaadinta muddo 6 bilood waday. Waxaan maanta ku guulaysanay annagii oo joognaa iskuulka Bartamaha, xarunta Bartamaha, inaan qaadno imtixaanka shahaadiga ee midaysan. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.